howlgalkan ayaa ahaa mid ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano hoosaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. ciidamada howlgalka sameeyay ayaa ahaa taliska guutada saddexaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana howlgalka ay ku gaareen deegaano dhowra. tuulooyinka iyo deegaanada ciidamadu ay howlgalladu ka sameeyeen ayaa kala ahaa Shanlow, Yaaqle, Dhagaxow, Cadayga iyo kuwo kale oo dhowra. howlgalka ayaa waxaa horkacayay abaanduulaha qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale, waxaana howlgalkan guutada saddexaad ku helinayay ciidanka kumaandooska gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. abaanduulaha qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka General Saalax ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu dhammaan shacabka deegaanada ay howlgalladu ku gaareen ka dalbaday inay ciidamadu la shaqeeyaan kuwaasi oo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka wada deegaanada iyo degmooyinka hoostaga gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. maanta waxaan kasoo howlgalnay meesha la yidhaahdo Balcad. dhinaca kaleentana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliya danab, oo ay kaashanayeen ciidan macawisley ahoo deegaankaasi ka tirsan Xawaaley. annagana sidoo kale inta ciidan macawisley ah nala socday oo deegaankaasi u dhashay. ilaahay annaga waxba naguma yeelin, wax dhibaato ina ma dhixin. aad iyo aadan u nabad qadnaa, dhimasho iyo dhaawac midkoodna ma laha. ilaa iyo 82 waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo nimankii nabadiidka ay, waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo Shanlow oo meydkooda uu yaalaa. halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. wax badan ay wubiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. howlgalkaasna si joogto uu soconaa, muxuu ahaa ma la joojin doono oo si joogto uu soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku hayaan laga dulqaado. cumar guxurbaynta city, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.